نين فكر كيس يعبر كيس ودرابو أها نين ما هين قبيالتي يوحن سكي يوحن قصوم يا استماع هين اللهم صل على محمد هرتيم كهلك تعسي وحن قدر يا وركيم كان مغليو نين كي ويناء أها محمد مرحون محمد ورسمه هتراوي oo koonfurtan la joogay allah uu naxariisto ayaan leeyahay taariikh badan laha saacadiisu qof walba dhimanaya marka taasan horta guud ahaan taasi uga diraya ummada reer Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaali meel ay digto oo dhan marka taa aan taasida u diro oo nin qiimaha laha aha maxamed warsame hadraawi waxaanu wada joognay waxa weeyaan qaybta koonfur galbeed annagoo u baahan in aanu helo dad ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa ragii na raacay ee noo raacay koonfur galbeed aqoonyahanada ahaa abwaanada ahaa sida uga qayb galan lahaayeen ayna ku mashquuleen meel gaar ah oo xaggan waxay ahayd uun waqooyi waxaa maanta taagan uun isku wada haysaysta uun marka annaguna waxaan ahayn oo fikirka yaalay Cabdiqaadir Koosaariyo in halganka la wado oo meel kastaba halgankeena aynu gaarsiino allahu naxariistay maxamed warsame hadraawi waxaan wada joognay doolow waxa maanta wada maqlaya dhawaaqa iyo in badan oo garanaysa oo joogtay doolow oo dadkii mujaahidiinta ahaa dadkii deganaa ahaa hadraawi oo aad iyo aad u qiimo badnaa markuu tirinayo gabaygan sahraay heele sahraay wuxuu joogay halkayaga Cabdiqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine iyo gabaygu u tirinayo damal Aadan Shiine iyo wuxuu joogay koonfurta marka waxa weeyaan runtii qiimo fara badan ayuu ku lahaa aan wada joogayaga xagga aan wada joognay oo in badan aanu baaray wada joognay in badan aan garanayo aan ku wada gaajoonay dhul aan ka fog dadka halkan jooga waxaan guryahooga joogay laakiin anagu waxaanu joognay dhul ka fog oo koonfur galbeed hadday baari tahay hadday doolow tahay hadday waladay tahay waxaan garanayaa maalmaha qaarkood oo aanu jirinba raashin caadi aanu karsanaa raashin caadi aanu karsanaa aanu jirnay u ahaa suurada oo kale suuro kale ma garanaysaan aan isticmaalinay baa jiray muddo fara badan bay ahayd waayo fara badan baa jiray de meel waad garanaysaa meel dadkii aad garanaysa joogaan iyo meel aadan cidnaba ka garanaynin siday u kala duwan tahay allahu naxariistee marxuun hadraawi qaybahaasuu ka soo qayb galay dadka koonfurtuna aad bay u yaqaaneen wax halkaa ka dhowa qasx dheer halkii uu ku xidhnaa marka wuxuu ahaa sheekh bay dadku u yaqaaneen xaggaa markaanu joognay runtii waxa weeyaan maxamed warsame hadraawi muu joogin oo keliya dhulkeenan halkan meelahan marka waxaan ulka uga duwanahay waxa weeye dadna waa dad meelahan uu joogay uun dadna waxa weeyaan dad halgankii qayb kastaba min koonfur ilaa galbeed isku wada xidhay oo bisil nin bisil buu ahaa nin fikirkiisa iyo cabirkiisu dheeraa buu ahaa nin ma ahayn qabyaaladda iyo waxaan soka iyo waxaan ku soo meelaysta ma ahayn wuxuu ahaa fishin weyn sidii dadku u wada noolaan lahaa matalan guud ahaan geeska afrika oo dhan loogu wada noolaan lahaa waa fikirka slm ahaa in maanta aynu matalan qofku intuu hargeysa ka tago etoobiya tago waa fikiradii weeyaan ka dhalinaya dadku inay wada noolaadaan waxa weeyaan dee taariikhdiisii inta aan ka hayno ama waan wada joognay anugu ama intaan ka garanaya hadraawi inahaasay ahaayeen waxaan leeyahay allah u naxariisto qabrigiisana allah u nuuro marka waxa weeyaan innaguna inaynaan baylahin wixii dadkaas u soo dhinteen ay u soo halgamayeen.